الله أن حريسته وحامان تلقوه ذا إن مجالد مقدشة لقوه آسو تليه عيدان كبوليس كقيب تقبل كبنادر جنرال فرحان محمود آدن قرالي أو شليكو جيريو ذي قرح مينو أو لقوله إكتيد ديغان كبصرة إيه قبل كشبه الله دحي آسك جنرالك أيال لفيلا يا إن أي كقيب غلان مسوليين إيا مدحدة أغوص الرئيس الدولد فدرالك آه إيه سوماليا وحاس عطاقبان قابضي أغودن بيسي إيه لغو آسيو الله الرحمة دي جنرال فرحان قرولي دادكي أيسلا سوشاقيين فرحان قرولي أيا كتل مامي إن أو أها حبين دلنيرا أه أو فرفرعون أو كبحي عيدن كبوليس كسوماليييد أفاينكي هوري عيدن كبوليس كسوماليا قاسم أحمد روبلي أو كميد أها سراكيشي أيسلا سوشاقيين جنرال فرحان قرولي أيا كتل مامي إن أو أها تليئان إسكالوينين عيدن كأوهو قامين أيو قيبن أو كنو قنجري حول قلدا عيدن كأوهو قامين أيو أي سمين أيان إنا لله وإنا إليه راجعون. فرحان محمد آدم فرحان قرولي إلهي سامري إيمان حان نغسيو واردكي يو ورالكي يو مد سوماليد إيد ملك أي جوغان سامري إيمان الله نغسيو فرحان وحوها نين آدو غالية فرحان وحوها ومد سوماليد نينكو غالية فرحان وحوها عيدن كبلويس كسوماليد نين آدو غالية جنرال دان اللي يرأه ورنتي آدو فرفرعون و آدو قالي أحايو أها وان وضا شقيني وان إسنقيني مقعيسا سيدا كم مغطاة صحا هيدو نين فرحان و أحايو معركة أي عيدان كي يسراكيس يو مد صوماليا قفك صولاق المو آدو سودو ويو آد معركة فرحان و أها آنيقا وحان برتاي سيبتو آن سودح قلنا مركي عيدان كبوليس كالغو صدري ciidan kale soo wareejiyay nabad sugidda ayuu ahaa markaas ayaan bartay intii ka dambeysay waa isnaqiinay waana wada shaqeynay waxaan ka wada shaqeynay qaybta guud ayaan ka wada shaqeynay anoo tariiqa qayb ay asagoo maaragtay taliya ciidanka gaarka u tababaran ee xaram cad asagoo ah marka nin dhalinyaro ah oo aad u firfircoon oo aad maaragtay u mustaqbal wanaagsan buu ahaa runtiina waxyaabaha lagu xusuusto waxa ka mid ahaa si gooniyo wuxuu guriyaha ula fuul jiray ciidanka waasa wuxuu kuma maaragtay si gooniyo ula hawl gal jiray si gooniyo ula fal gal jiray sida saraakiishu hoggaaminta laga rabo kuma uusan ekaan jirin wuxuu ahaanin maaragtay ciidanka unuqta ugu horeysa guriyaha fuulaysa la fuulo oo la hawl galo ahaa marka nin dhalinyaro oo geesiyo waraagsan buu ahaa nin qali yuhu aha maya saas lama dhihi karo oo ciidanka booliisku kulligood waxa weeye waa dad maaragtay umada Soomaaliyeed dalkood iyo diintood iyo sharaftooda maaragtay u huray umada Soomaaliyeed marka taas lama dhihi karo qofkii dhintahay Allah u naxariista la leeyahay kumanaan kale wax joogta booskiisi buuxinaysa oo booski waa la buuxinaya laakiin asaga qaali nagu ahaa shaqsi aad qaali nagu ah oo nin dhalinyaro oo wanaagsan oo umada Soomaaliyeed aad ugu qaali yahay ahaa laakiin booski waa la buuxinayay oo kumanaan kale buuxinaysa joogta oo naftood horeyaal oo sidaasan kulligay nafti horeyaal wada nahay sidaas maaragtay aan wadanka loogu wada dhibaatooday nin gooniya ma rabo inaan sheego ama shaqsi gooniya laakiin waa booskaas waa la buuxinayaa oo saraakiil fara badan oo maaragtay waxa joogta booska buuxinaysa laakiin farxaan aad buu qaali noogu ahaa farxaan waxaa lagu xasuusan doonaa geesinimadiisii iyo firfircoonidiisii iyo maaragtay hoggaamintiisii ciidanka goonida ah oo xaram cad uu aadka ula falgali jiray runtii ciidankaas ee markii la abuuray iyo asaga markii la soo wareejiyay ayaa isku mar noqotay ciidankaas ayuu aad gooni ugu ahaa oo aad maaragtay uu caan ugu ahaa marka kulliyada meeshii waa la buuxinayaa saraakiil fara badan baa joogta marka farxaan geesinimadiisii iyo bashaasnimadiisii iyo taliyanimadiisii iyo waxyaabahaasoo dhan baa lagu xasuusanayaa
dad badan ayay taabatay geerida Allah u naxariistay General Farxan Qarole taliyihii ciidanka booliska gobolka Banaadir oo shalay ku geeriyooday deegaanka Basra ee gobolka Shabeelaha Dhexe waxana la filayaa in maanta ugu dambeyntii lagu aaso magaalada Muqdisho Xasan Kaafi Xaji Maxamed Shabeelle TV Muqdisho